وحنهاي وهديقة جسيدة وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة جسيدة وحنهاي وندم علنكا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعشرتني نص عدي أونلاين كنوها إنه أرتدي كوجر سنيني نقول بق قبت وشوقه and أرتدي وحي نو شوقتي وين حسيتني فرص هو قالني types of taxation كم حنقص قالني income tax كم نسي قالني income tax كلا بتو سالب بالبرامج بينو كو قالني بلي مكو حي يجينا وحن ليه رضم حي sales tax كين يجينا sales tax كا أما وحن ليه رضو value added tax بالي رضا value added tax نوالي رضا VAT نوالو يغانا وعشورتا إنقوا إنو نقانا معاش المعاش لابدي قيبه دون عشورتا وقيبينينا قيبتين داركت قابي هوسي مليسا سيدي الله قادة يابا حد بمهيمين وردي قفهمو عشورتا نمرضي تا عشورتا معاش المعاش إن على بدا ويمين أيو قفكو أيا وحا محان لهذا دولود أي كسور رغيسا عشور لي لهذا معاش المعاش ما إنكم تكس 2% baad saarahan lagu soo rogaya waxaad iibinaysaa gaari baad soo haray iibinaysaa gaari kasta 4500 baad siinaysa dawladdiiba waxay ku tiri anagana waxaad noogu dartaa 2% ah maxay value added tax cost and then maxaa alaabta lagu iibinaya marka maxaa gaariyada ku iibinaysaa adiga in garanaysaa selling price ka 4500 ku aha dawladdi maxay ku dartay 100 bay ku dartay ayna waxa ku dartay 102 bay ku dartay and imika gaariga iibkiisu wuxuu noqonayaa including taxka 100kiiba 100 buu ku taagnaa adiga markaad gaariga iibinaysaa dawladdiina labay kuugu dartay imika wuxuu noqonayaa 102 102 100kiiba ayuu noqonayaa ashuurta noocaas oo kale alaabta lagu daro ayaa waxa la yiraahdaa maxay value added tax and si caadiga ah alaabta marka dikada laga soo dajiyo la cashuura san cashuur hadii hore ku qaadanay alaabta marka dikada laga soo dajiyo ee la cashuuro dawladdu cashuur bay saaraysa ninka ganacsadihii cashuurtii iyo koskii alaabta ku baxay iyo wixii oo dhan intii uu ka macaashay uu isku wada geynaya inagu naga siibinaya cashuurtaas iyadu waa indirect timidan u dareemayno maaha laakiin tani waa tu ma garanaysaa in too loo saarayo alaabtii uu iibinayo qofku toos loo saaray weey waana in insha Allah bal eeg doona hadii aad horeyn ugu soconayna waxa la leeyahay hadaba the sales tax is levied by the central government ardayda qaarkood waxa laga yeebay inay kala garanayaan local government ka iyo central government ka waxa muhiim ah inaad kala barataan cashuurta ay dawladda dhexe qaado iyo cashuurta ay dawladda hoose qaado dawladdi dhexe oo magaranaysay wasiirka maaliyadda uu hoggaaminayo waa dawladdi wasiirku maxaan lahaa uu isaga hoos tagay madaxweynaha laakiin wasaaradda maaliyadda oo kale cashuurta ay qaadayso waxay noqonaysaa maxay central government min qonso dawladdi dhaxay noqonso cashuuraha maxaa la dhahay ardayada iyo tan maxaa la dhahay meherada laga qaaday ay dawladdu hoos qaadana local governments baynu ayan waqoonsayna marka waa cashuur ay dawladda dhaxay qaado of central maxaa la dhahay of certain goods of certain goods waxa laga qaadaa alaabooyinka qaar kood umba laga qaadaa tusaale ahaan lama saaro waxyaabaha maciishada dadka maxaa la dhahay ku qaaliyay lama saaro sida qaadka iyo maxaa la dhahay alaabooyinka luxury-ga la yiraahdo luxury items-ka iyo kuwaas maxaa la dhahay la saaro sida gabadhido kale it is usually a percentage waa boqolley of the value of the good alaabta maxaa la dhahay waxa lagu cashuuriyo boqolley percentage ba lagu cashuuriyaa kaasa alaabooyinka oo dhan ka dhaxaynaya ama ha jabnaado ama ha qaali ha noqdo percentage ka marka gudiba ka fariisanaysa gudidaas marka ka fariisato barnaamijka loo gudbiyo cashuurta la ansixiyo sasa cashuurta lagu qaadayo hada waxaan eegaynaa tusaalehayn saddexaad maadaama laba horan soo qaadanay halka wax la leeyahay a bottle of zertain brand of habishani costs 400 shilling qoraladii ruuxa habishani oo qiimaheedu yahay maxaan lahaday 400 shilling waa excluded tax laba inuu kala jibin doona hadii ilaado mid waxa la oranayaa waa included tax meela ardayda ku yaraadag bay meelas ka mid tahay included tax midna waxaan oranayaa waa excluded tax weeye excluded maxay tax marka included tax ay tahay alaabti ood 100kiiba 100 ku iibinayso ayaa cashuur la saaraya rate percentage baa la saaraya hadii jeer marka 100kiiba 100 ku badan yahay
alaabta laakiin marka ay isruurta ka soo ashuurta ay ka maqan tahay oo alaabtii aad iibisan ashuur lagu saarin waxay noqonaysaa 400 boqol bay noqonaysaa marka imku waxay 400 waxay noqonayaan 400 way marka hadaba waxa la leeyahay if hadii azalar etagas of 120% is imposed hadii ashuur 420 boqolkiiba lagu soo rogo what will be the price of the bottle of jani hadii ashuur 420 boqolkiiba la saaro muxuu noqonayaa qiimaha after tax marka ashuurta la saaro ka bacdi muxuu qiimuhu noqonayaa before tax muxuu qiimuhu ahaa 400 buu ahaa marka waxaan oranaynaa imika excluded tax marka la yiraahdo saareyna marka inuu ku miisaano 400 bay noqonaysaa included tax marka la yiraahdana marka inuu ashuurti soo saarno aynu intii ashuurta u geyno aynu 400 u geyno qiimaha inoo soo baxaa noqonayaa maxay included tax bay noqonayaa okay hadaba tusaaleyna aan bilaabano dhowr siyaad bay nuga shaqeyn karnaa marka hore waxaan soo saarnaa tax ka marka fat baan soo saarnaa value added tax ka marka hore soo saarnaa fat ama sales tax ka imisa ashuurta 420 imisa la siinayay 400 intani waa 400 400 waxaynu bedelaynaa cash baynu bedelaynaa oo waxaynu oranaynaa 420 boqolkiiba muxuu ka noqonayaa 400 marka ayaga wadaa labada eber iyo labada eber weyn way isla baxayaan 420 ku dhufanayna waa 480 weey waa 480 weeyaan 480 shilin hadaba maxay yihiin ardayna isweydiinaa muhiim waa tax waa ashuurta la saaray alaabtan waxa lagu iibinayay 400 baa lagu iibinayay maxay inaga leena weydiyay what will be the price of bottle of shan price kum soo noqonaya marka price of the bottle is equal to waxa weeyaan waa selling price kii ay before tax ashuurta ka hortaagneen 400 shilin oo loo geeyay 480 shilin maxay noo soo baxaya 880 shilin and alaabtii 880 shilin ba ayaa noqotay een tusaaluma inuu soo qaadanay een laakiin ashuuraha noocaas oo kale waa shay la doonayo in la joojiyo salo ashuura laakiin ma tusaaluma soo qaadanay hab kale ka fudud baa idin ka shaqeynaya oo waliba doonayo in tusaale imkan idin sharaxayaan waafajino ardayow alaabta markii la iibinayay 400 baa 400 bay ahay mar hadal ka ila fiiriyo raad alaabta markii adigu iibinaysay ee qoraaradu 400 ay ahayd 400 bay ahay dawladdu waxay ku dartay ashuura 420 intay suukan geeyay 200 iyo 220 boqolkiiba waa 220 ay shaygu taagnaa iyo 220 ashuurahan loo saaray kiyay waxaan isweydiinaynaa intani maxay ku noqonaysaa een cash shilin deena sali price markii ino soo baxaya marka price wuxuu noqonayaa after bottle is equal to 220 ka waxaan qori karnaa 2.2 baan qori karnaa oo adeen san u qornay waa sax waxa mushkilad ma laha 400 shilin maxay ka noqonayaan war labada eber iyo labada eber markay isla baxaan afartaas ayuu ku dhufanaa 220 afar eber ku dhufo waa eber afar laba ku dhufo waa 8 afar laba ku dhufo waa 8 maxay noo soo baxay marka 800 isku jawaab ay noo soo baxayaan tanaana idin kula talin lahaa tanaa aad iyo aad muhiim ah xataa xagga fahamka markaynu eegno ardayda oo key concept-keena markaynu eegno boqolkiiba boqol bay alaabtu taageereed bay nidho waa een waa included tax boqolkiiba boqol excluded tax aan ilaahdo marka hore ashuurta marka laga saaro 400 bay noohay 480 waxay u dhigmaan boqolkiiba boqol bay noogu dhigmayaan oo iniga xagga hore ku soo sheegnay marka excluded tax alaabtu ay tahay waa boqolkiiba boqol bay taagantay included tax sadaba marka la ilaahdo iyana included tax marka la yiraahdo maxay laabta noqotay 880 shilin bay noqotay 880 ka shilin markii ni beersantay sheegna maxay u dhigmayaan 200 iyo 200 boqolkiiba marka 200 iyo 200 boqolkiiba cash waxay ino noqonayaan 880 boqolkiiba boqol maxay ino noqonayaan 400 400 boqol bay ino noqonayaan hadhow markaad brolis ka shaqeynaysaa waad isbar bar dhigaysaa marka